asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaashada qiimaha iyo qaayaala idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee star t v uu ku leeyahy magaalada hargeysa daawadeel waxaa lasoo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkaiyo dibaddaba naga soo gaadhay warkana waxau diyaarow idinla socotiin doona haddii allah uu dalaydmo anigo cabdiraxmaan cabdillaahi maxamed fantastiga qodobada daawadayaalan wararka idinku haynana waxaa ka mid a baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa maanta waxay doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka dalka soomaaliya uu yeelan doono guddoomiyaha xisbiga mucaaradka oo cidan jeneer faysal cali waraabe ayaa waxa uu si adag u dhaliilay xubno ka mida golaha wasiirada uu sheegay inay ka soo horjeedaan saldhig militari oo dowladda imaaraadku ay sheegtay inay ka samaysanayso somalilan murashaxa jagada madaxweynaha ee dalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu maanta magaalada muqdisho kulan ballaadhan kula yeeshay guddida gurmadka abaaraha ee soomaaliya xisbiga mucaaradka ucid ayaa waxa uu maanta munaasibad ballaadhan oo soo dhoweyna uu sameeyey mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo maanta ku soo biiray xisbigaasi kana soo gudi rogtay xisbiga mucaaradka ee wadani xubno siyaasiyiin oo maanta shir jareed ku qabtay magaalada borama ayaa waxay madaxweyne ku-xigeenka soomaalilan ugu baaqay inuu wax ka qabto dhul danguud uu ku yaallo magaalada borama oo ay sheegeen sifo sharci darraa loo iibinayo siyaasi mandeel oo ka mid a siyaasiyiinta gobolka awdalna maanta shir jareed uu qabtay waxa uu ku sheegay in sifo sharci darraa loogu iibinayo dhul danguud uu ku yaallo magaalada borama ee xarunta gobolka awdal wararkan caalamka daawadeel idinku haynana waxaa ka mid a dowladda dalka maraykanka ayaa waxay ciidamo u dirtay dalka boland daawadayaal kuwaas waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon balse intaynan u gudbin faahfaahinta wararkaas iyo qodobo kaleba ku soo dhowaada qadar adeega bulshada